بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قطبتي إني وادقي سيدنا الشيخ خير الله السيء قيمها معناها إلا ذهي إيو خيرك إلا ذهي إن محانكو رادا مساكين تلقوذيو إيو إن محانكو رادا مهمة كوباد للسيء مركا لقا هضلا إيو وناقا بشهر رمضان لصمينا إيو مركا آدي آد أيا ورجينا إن أن قادرني وأن حدب أنت تبرتين أودن أي لأكتها أن كون مشغولنو إن أن ولا لها أي قعنتو دو قابنتاي أن قعنو في ذنو هدي أليرا إن شاء الله مركا تاس ماشا سان أن دقيا وناقا إلا ذا هاي آخرية الدجنة يواجب كيدنا الشيخ أنو قاد وحاربا وحير واربحين كوبر إن أصول نوضوال عليار مدوين كان دنبي فرصد سكمانا نهلين أن محوائسة قبر بحين حالدة قدهان دالك أمرايو labo waxyaabood oo aad hadda ka hor waad maqashaan anagoo ka hadlayo dhahay shan waxyaabood oo muhiim ah ayaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya anagoo ka hor jeedinay baarlamaanka kulan san waxaan rajaynayaa inay ahayday kulanka baarlamaanka hadda socda hal fadhiga hadda socda markii la furay shantaas muhiimadood ee aan dhahay waa leenahay oo hortabin ayay nooleeyeen waa kala qaadnay waxaan dhahnaa saddexne go'aan ka gaaristeeda annaga malihin shaqo badan oo aan la naga rabo oo aan qabanayno ayaa sahleysa in go'aan ka gaaristeedu sidii aan rabnay ay noqoto laakiin go'aan ka kama dambeysta malihin annaga labana awl iyo aakhir ba go'aankeeda kama dambeysta iyo shaqadeeda iyo wixii annaga leh adduunyadan waa kaalmayn kartaa saddexdi aan iri go'aan ka gaaristeeda annaga malihin caalamka iska leh annaguna shaqo inaan ka qabannaana laga rabaa si go'aanka gaaristaas caalamka aan u influence gareyno aan taafiir ugu yeelano oo sidii aan rabno go'aan noocii aan rabnay ah oo uga soo baxo ayaan dhan saddexdaasi waxay ahaayeen deyn cafintii cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo ku biiristii suuqa dhaqaalaha ee bariga afrika go'aankeeda annaga maanaan lahayn laakiin si deyntana looga cafiyo shuruuc badan oo ku saabsan maxaa ku jiraaday maamulka iyo maaraynta lacagaha iyo maxuu ahaay dawladda Soomaaliya sida ay maaliyadeed loo maamulayo quseeyey ayaana laga rabay oo aan sameynay haddii aanan samayn lahayn shuruucdaas aad ka maqan oo diinta la idinkama cafi karaana la dheeraa laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo kul waa loo wada istaagay shuruucdaas inay meel maraan way meel mareen sidoo kale cunaqabateynta shuruuca jirta iyadana oo hubka adduunyadu si ay u maamushay leedahay haddii sida adduunyadu ay hubku u maamuli lahayd ama ay taqiinay ama dowladaha adduunku ay u maamushaan si la mid ah haddaanan u maamulanayn oon shuruucdii iyo siyaasaadkii iyo hay-adihii la rabay aanay noo meel oolin iyadana lagama qaadi lahayn cunaqabateynta hubka laakiin markaan waxaas la nimiday oo la arkay ayaa la yiri sabab loogu sihayo cunaqabateynta ma jirta ha laga qaado waana laga qaaday inaan suuqa bartamaha iyo bariga afrika ku biirno iyaduna sidoo kale wado loo soo maray lahayd waana la imtixaanay waana loo yimiday hay-adaheena dowladnimada garsoorkeenna baarlamaankeenna xukuumaddeenna amnigeenna dastuurkeenna wixiina dhan ayaa la eegay war ma dad nala jaan qaadi karo oo shuruuc iyo nidaam casri ah leh ma yihiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada ay u baahnayd dad leh ma yihiin marana loo yimid marrabaadana loo yimid annagaana loo yeero xaggaa tagna xaggaa marmarka qaarkood ilaa 50-60 qofood wafdi ka kooban inay yimaadaan oo hay-adaha dhan iyo ay aadaan dekedda taga si ay wax u degsadaan cashuuraadkooda si u yaalaan khidmaadka degmada laga qaado dekedda laga qaado si u yaalaan infrastructure-ka ay leeyihiin wax kastaana la soo marsiin wixii oo dhan inaan leenahay markii la arkay ayaana looga qancay iyadana waxay sababtay in la yiraahdo nimankan waa lagu dari karaa suuqa bariga afrika ee dhaqaalaha saasaana lagu dari yacni laakiin waa lagu daray laguma darin waa laga qaaday lagama qaadin waa laga cafi lagama cafin annaga maanaan lahayn golayaasheena ama baarlamaanka ama golaha wasiirada ma lahayn sidaas daraaddeed dadaalladaas la sameeyey aad u waaweynaay waxaan ku guulaysanay in maxaan ku iraahdaa nalaga qaado saddexdii qodob inaan gaarno oon ku guulaysano
labadii annagana khusaysay caalamka una kaalmeynay ayaa soo hartay labadaas waxay ahayd dalka inaan shabaab ka xoreyno iyo inaan dastuurka dalka dastuur u sameyno shabaab xoreyntiisa way socotaa horumar waa laga gaaray shabaab miyiga soomaaliya u haystay safarkii hore oo aan aniga madaxweynaha ahayna waxaan ka xoreynay degmooyin badan laakiin degmooyinkii dee jasiirada yaryar oo waxay iska noqdeen shabaab ku wareegeysan yahay dhibaato badan iyo culeysyo badana lagu qabay in hadda mugaanimada inta degmooyin kaloo dhamaa isasii dhammaystiray haddana degmooyinkii hadda marka waxaan bilownay inaan degmooyinka in laysaga soco karo in laysku furo degmo baadiye shabaab inaan kula dagaalanay maga degmadaanu haysta waa ka qaadnay inaanaan dhihin laakiin miyiga aan isu dabakacno dadka soomaaliyeed boqolkiiba lixdan iyo shan dad lagu qiyaaso ayaa miyiga ku nool boqolkiiba soddon iyo shanna magaalooyinka ku nool yaala layidhaha shabaabna dhulka uu ka taliyaahay boqolkiiba boqol waxay ahayd miyigay ahayd dadka soomaaliyeed oo intaas la eg ayay u talinayeen muddo 17 sano ah howl marka fudud oo maxaan ku irahda hal subax la waxayn karmaa maanta magaalada muqdisho baabuur inta ka baxa dalka gudihiisa aada ee 800 kilometer socda ee aan shabaabna ka baqaynin jidgooyo isbaaro mooryaan u taalan aan ka baqaynin maantooda dalkeennu meeshaasuu maraa in badanoo ka mid ah soomaaliya oona waa noo dhiman tahay oo weli shabaabkii uu ku jiraa laakiin waxaan rabaa inaan sheego 4 dowlad goboleed oo dalka ka tirsan ayaa si buuxda ayuu shabaabku miyigeed uga tariyay dowladda shanaad oo dowladda puntland dhulkeeda xor nadiif meel yar oo gees ahoo buuraleydaas baddacas ku dhowaa laga sheegaa daacish iyo shabaab iyo waxayna uga jirjiraan laakiin dalkaasi laakiin 4 dowlad goboleed galmudug iyo hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo jubbaland miyigooda si gaar ah weliba shabaaba uga tariyay maanta koonfur galbeed waxaan leeyahay hirshabeelle iyo galmudug gabagabo dabayaaqo ayay marayaa shabaabkii waana ka dhammaynaynaa haddii aad la yiraah howlgalka kale ee shabeellada waxaan leeyahay koonfur galbeed ayaa waxay ka sokaysaa jubbaland caasimadda muqdisho haddii laga dhaqaaqayo ilan waa xaruntii waa koonfur galbeed badda ilaa xuduudda maxaan ku iraahday dalka dariska laga gaaro mashruucaas dagaalkiisa waa bilowday waad ka warqabtaan muqdisho ka bilaaw ilaa marka xeebta in maxaan ku iraa la sifeeyey xaggaas loo sii wado webiga maxaan ku iraahday shabeella gobolkan shabeellada hoose lasii haabana lasii socdo halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in shabeellada hoose koonfur galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday uuna sii soconaya haddii aan la yiraah insha allah ilaahay idinkiisa waagii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin macrakooyin badan ama goobo dagaalo badan oo muslimiinta looga guulaystay laakiin xaqiiqadii maxay noqday muslimiinta guulaysato caalamka ku fiday oo khaliijul carab jasiiratul carab ka baxday oo xagga aasiya gashay oo xagga yurub ilaa yurub gashay oo socotay dagaalkii waa lagu guulaystay laakiin haddana siirada marka la akhrinaya waad ogtihiin waxaa lasoo qaadaa muxuu ahay goob dagaalo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay intii oo kale unba haddana qabnaa goobaha dagaalka ina looga guulaystahay khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa laakiin waxbaa laga bartaa maalinta dambe waa lasii socdaa waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kasta ujeegan ummadda joogaanba inay iga maqlaan ummadda soomaaliyeed waa guulaysatay wayna guulaysanay ilaahay idinkiisa inta dhimanna way guulaysanay hooye mayno hargali mayno inta shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo intuu doono hala ekaado walaalayaal waxaan rabaa dib u eegista dastuurka dastuurka soomaaliya sidiisaba taariikhu uu leeyahay 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay dastuuraan samaysa mucaamalaad see u mucaamilaynaa dhexdeena soo ummadaanahay meel degan see u dhaqmaynaa dastuur mucaamalaad aan samaysanay dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaanine laakiin intii kusoo hoos noolaataa garanaysee cillado badan uu lahaa inuu cillad lahaadana ceeb maba aha leanna waa maan waa wax dad sameeyeen waay wax dad sameeyeenna cillad la-aan ma ahaanayaan haddii wuxuu dadka sameeyaan ay cillad la-aan ahaa lahaayeen baabuur inta la gato 100 sano iska socdo oo aan weligiis hallaabayn oon waxismina la arki lahay bini aadamku waxa uu sameeya mar kasta ducfigeenay ka mid tahay cilada ku jirta laakiin maxaa awood ilaahay caqli noo sii ciladaas inaan sii cilad bixino un sii cilad bixino un sii qurxino un sii ka mar walba aan kasii wixino dastuurkaasi cilada yaryar waa lahaa laakiin dastuurku dhaqanle oo ummaddu u codaysay oo maxaan ku irahda lahayd ummaddu boqolkiiba boqol dastuurkaas waa rabnaa ma ayaan dhihin
لكن هب دستور كلو أنصحيه الله مال مريو ألوه الشيء أيال مرسيه أنتي إن هاد أقولات الله بعناية هدي لجارين الدستور كان وأنصح والدستور عليه لكن سيد الله مال مرينا يقربوا دستور نقرأ يقربنا دستور نقرأ دستور كلف هالشيء سيء ألوه الشيء مركي ألوه الشيء ولا دقن قري هالشيء كي لكن بقول كي بقول ده كسوماليت نعم مدهن دستور كاس وان قرنينا لكن أنت لو بعنا يدك إن هاتير هاتير ساسو كنعم أو كنعم قال أو كنعم كنعم إلى ما أنت دار رفرجري أو دب وهي بتو يرادو أنا قد استوك ما أنا رالك مهمنا أو قران بيرجي لكن هذا أنا مركز دبوي أقبلان وحكو أقبلان لأن وحي الويشي طريق الويشي يصومري طريق الويشي وح وحلي وحي اللي سكوا عب مكانان عب هذي كانان أد مكانان هذا إلهي هذا إلهي الإسلامي لا ولا لا نوال لسكوجا ولا لسكوجا دستور كأنا هاي سنة ودولة دين أقول رئيس الوقت سحسيدا صورها عيدن كي بدي وقت حكم كله وريجين أسباب تقول وريجين مدحونها الله ونحرسته إنه بنتي يو مدحونه دق دق لو بدلي وعي يو فاكي من لقى عرضي وحباي مدي أذكرت وماشي كلا كلا قفصان كوي الله بعدين سنة أيام حكم كأذكر أيام كسرجر دستور مجرن وقول رؤية قبضتين إذا عدى ورك وقول رؤية كسي داو حي دستورك والله العلي ورك وقول رؤية وحواي صباحا دستورك والله العلي دستور مجره محاجره وحان أنا قيرا هاجره وحان كوحدين أن دهنا جرته أسكرت الساسين هذا هذي ظروف الجرة يدتكم مستويس مجرم والله اسكا أقبالي والله ودى بجوم كوي لاباتن سنين وقاثي دستور رؤية سميان لكن ده قناعة بروسس لقرن دستور سلو أنصحي ما أهين صندوق عدا صندوق محاي جالها أي صندوق بلوغ أي مد آنو بد ضلال وحلو قريدا لهين واسكا تاريخ انتي جوكتا تقبضنا أخيارها ما شفر ليه أو سو جوغي واساسي لما أقبالين داد كاسي دستورك فرصدنا لو مسين لقمان قدين كوي لو هاتسنا كبعد بربور كياد عاي انت سواد قرنيسا انت جوقت ديبو شيسين هبل ديبو شيسين هبل مر ولب ان دولت ان دسنا اسكو دين دولت ان لا دسو ان دولت ان لا دسو دولت ان لا دسو مر ولب اسكو دايغاسي واه نغا غابينيا لكن دك سوماليه مرنا قروبتودا كما ايان بخين اني دولت ييشان او اي دولت استان سيداس دراديت سيدي لو سو سوداي اي عرتا لا سو غاراي عرتا مخو ا لو ويشيي أو دولتكم الجارة نقصود السن، إيوه أهلكم الجارة، لا بس أنا ترم كذي هاي، ولا في عناي برلمان يالناي وهر ماشي هر واكني مدي، وصاد غاغني، وسوق جورني مالان هر له عصبة سودقني، لا بس أنا ماشي عند جناني نواك جورينا، لا بدي سنة كده بالجا جوري، لا بس أنا كلا أجدي يحر حرشدي يسين أجورنا يحجين جهدين أدنى. أنا كوجرنا يو إم بقاثي يو محاكم هذا الدارد ملي يرى كينيا أن فدني لا بس أنا كده بعها درنا وحصل ده سنة دولة كانوا كم الجارة وركم تيهر كم الجارة إيه وحلاقو ترى قال لا بس أنا كم الجارة نبدأ إن لا قبحه وروحي وكبحه وينه هوشين وقبوه وينه محاكم هذا أن كم الجارة نبدأني أن قاعدنا عهدي كم الجارة كأي أن دبوا أجنو شارتر كي أن عصبون يسين أن وحقو درنا أن كبدلنا أن قرحنا ولا سو قرحي dowladku meel gaar ah aanahay charter kaanan leenahay afar sano muxuu ahayd ku meel gaarnimada uga baxeenaa wixii dhacay iyo taariikhdiisa wixii soo ogtahay charterku iska soo wadanay waxaan nimiday dowladku meel gaarkeed waxay ka shaqeysay in charterka laga guuro oo dastuur loo guuro dastuurku aad garanaysaan inta xasuusta xasuusta garoowan garowto soo maray Addis Ababa soo maray Nairobi meel walba wuxuu soo maray saxiixayaal lix qofood oo saxiixayaal ah oo leeyahay ayaga maxuu ah dastuurka saxiixaya oo ka shira oo waxeeya wuxuu soo maray mar dambe la keenay committee of experts iyo guddi kale waxa loo sameeyay wala soo waday wuxuu ku safarkaas wuxuu ku soo gabagabobay ergadii maxuu ahaay isku timiday ee 825 ta ahay ee dastuurka maanta aan haysano ee ku meel gaarka asna ah aan saxiixay دستور كين ما أنت مركب كميل جار كأ ودستور كميل جارة هو كميل جار وياي وحياه بل لقى جاري ويا جرو أو برجع دتك يا جانتك وياي أي كجاري وياي مهم إنه يهين أيو أركان
سوى حاس لورد ماستر هذا مركز دستور كوا وكميلجار ماستر أباهية بدليل أباهية وحكو دليل أباهية وحكا بدليل أباهية صحيح أباهية قط بض لحدي سكجر سداس دلادت قريه أن صحيح دستور كان يدستور كوا حلو قري بارلمان كلا دورانيو بارلمان كسجالات الصومالي أي ماستر أي دستور كا oo ah dastuurkaasi wuxuu naga soo waxaan ka soo guurnay aadiga ku meel gaarka ahay dastuurku meel gaar ah u soo guurnay dawladdi waxaan dhahnay ku meel gaar ma ahan waa sanadkii 2012 aniga la i doortay madaxweynaha la i doortay madaxweynaha ugu horeeyay oo dawlad aan ku meel gaar ahayn madaxweynaha ka hadlay laakiin shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo ku meel gaar ah shaqadii xilligi ku meel gaarka in la soo qabtay ay ahayd ee qabsoomay weeyday ayaan meesheedii ka bilownay laakiin taay talan qaadanay dadkeenuna ayna ogolaa caalamka nala ogolaaday oo ku meel gaarnimadii 12 sano aan nooga filantaa meeshii noogu agtay hawlihii yaalay ee transitionalka ay la tacaaleynay oo dib u xireynta dalka ay ka mid tahay oo wax badan oo kale ku jireen ayaa naga qaaday fursadii waa suurtoobay weeyday baarlamaanka sagaalad ee dastuurka inuu meel mariyo la rabay inuu meel mariyo nidaamkii federaalka aan noo dhisnayn oo markaas aan dhisaynay dowladkii aan 12kii aan la soo doortay wuxuu ku qornaa dastuurka ku meel gaarka ma dhaqan gashanayn dalkaani bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhigay jiray iyo Puntland marka Soomaaliland laga yimaado inaan dhisno dowlad goboleedyadii dastuurkii intii noo qorneydo Soomaalidu ku soo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay waa tan dowlad goboleedyadii sameeyney laana dastuurka in la dhameystiray in dowlad goboleedii aan leenahay waxay ka ahayd qayb weyn oo dastuurkaas ku meel gaarka wuxuu sameeyay constitutional assembly iyo wixii iyo waa soo dhamaadeen hay'ada dowladeed oo dastuurka dhameystira waa in la helaa baarlamaanka waa golaha shacabka waa isna maxaa naga dhiman aqalka sare naga dhiman aqalka sare muxuu u baahan yahay dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sare uu meel maro dowlad goboleedyada aan sameeyney aqalka sare aan dhaqan gelinay qaabkii dhismeedkii dastuurku uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurku uu ku dhaqan geli lahaa oo dastuurku dib u habeyn lagu soo aan sameeyin intaas markaan isku soo duduunay waqtiga naga dhacay waa ka gaar weynay waxaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhameystiray waay oo mar walba baarlamaanka loo refer gareyna baarlamaanka waa meesha ka madanbeysta ah ee dastuur uu ka soo baxo waay wixii shacabka loo geeyin lahaa ilaan wakiiladii shacabka waay kana saana fiican laakiin shacabka loo geeyo alla soo warsado shacabka referendum ha loo qaado ha soo ogolaadeen waa meesha ay ka imaan karto waa baarlamaanka federaalka dowlad goboleed kama imaan karto shacabka caadiga kama imaan karto xukuumadda kama imaan karto baarlamaanka ka imaan kartaa dastuurkii waa kan laakiin ha la qaado shacbiga loo geeyo afti ha loo qaado ha soo ogolaadeen laba inta ka horeyso dhan sida la yeelayaay dastuurka maanta ku qoran noo yaalay ku qoran yihiin sidee dastuurkan dib u eegis loogu sameynaa wax ka bedel loogu sameynaa loo dhaqaajinaa oo hore loogu wadaa dastuurkii ku caddahay sida loo dib u eegista loogu sameeyo tallaabooyinka la qaaday hay'adaha qaaday cidda qaadaysa cidda sameynaysa cidda go'aanka noocaan iskale go'aanka noocaas cidda iskale way ku caddahay waxaan aad iyo aad isugu daynoo ka shaqeynay inaan raacno wadadaas 11 sano sanadka 2012 hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqeynayay intaa dastuurka waa laga shaqeynayay qaar badan oo kasoo shaqeysay oo kasoo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido sanad aanan dastuurka laga shaqeynayn ma jirin see la yeelaa intaan waa caadi intaan waa caadi intaan waa caadi intaan alla ilaah dooday u baahan tahay intaan heshiis siyaasadeed u baahan tahay intaan in la yiraahdo waa la soo wada maray maxaa markaan aan bedelnay khibraddii 11 sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday maxaan ka baranay oo aan hadda aan ku darsanay aqligeena iyo garaadkeena dastuurkan mashruuc u ahaan jiray
ملايين دولار كوب حجرت مركز توالا قرنيا دستور كانوا حوا هاي دستور صوماليات ددن كيس ملاهين لأن دي بدأ لوجس وشقي جري نيباشا القاضي دستور كي حق لوجس ودودية محان كورا ذا كجاريا الآذي إسطنبول الآذي محان كورا ذا حق على التج أنت على التج على هاي العكس صوماليات ومسا مينيني بس لا سوق سميني هذا بس أجنبي أو بحية أهيد محيه هاد حق مدي عربي جهد ما الله يملك قوته لا يملك قراره قف كان صحن كيس بريس كا أسق أنا أودن قرار كيس ما أود قان كيس ما أود شو الدستور كي أنا جا سوماري واهي أنا جا أنا لقى ربع إنا قان كجارم لكن ماشان قان كجاري إني بابور كان راعي إني ما نوكان بدر كان عنا إننا نما نسي ورك هذا اللي يسميه وراء هذا بناك وبحنا طيه كرنا وادقرن كرتان كو وحن قان كو قرني بروجكت إنه نحن قانون أو العقد بدل لقى كان الدستور كان لو مال قلنا نورت كو غضب كلا بعضهم قرنا وحيد الدستور كإن أنا دي بدل لقى صوت شنن حدودها الصومالية جدهود ما نقول بمشار تأد حمر جو اسمه يأد بيدا بقاد قرو قاد ماشي كوم وقطع ذي مركا دادك قعنت كوها يو ماشي لكن حدودها صوماليا لقا ما تحبها يو صوماليا اسكالي صوماليا اللوغو تارينا صوماليا دحذي ذانا اللوغو سمينا واحقي جني دالي يارادا قدية دا اي دستورك كشقية اي قدية ما تحبانان اي قدية محانكو دا كرجوك تدا اي بارلمانك iyo kuwa dawladda goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqeynayo ilaan maxaan ku raad dastuurka dad gudiyada ka shaqeynayo gudiga madaxa banaanay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay iyo gudiga kor joogteynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday iyo xubnihii dawladda goboleedyadu ay soo dirsadeen ilaan dastuurkii gacanta shacabkoona waa ka soo baxay markii dambe uu gaari lahayn lama gaarin hay'adii dawladda sidii ha loogu shaqeeyay intaas antil maamayo dhan dastuurka qoray in ay joogan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan intii wala sukeen waa joogan maanta haddii shalay mushaarad badan iyo gunnooyin badan lagu qaadajir kuma qaataan waliba ayagoo raali ah oo walax badan aan helaynin oo dhaqaale badan aan helaynin oo meel u safraan jirin oo hotel 5 star oo soo saaxanayaan bariyaani jirinay ay committed ku yihiin 4 laatan saac ka shaqeeyaan dul taageeray joogan qaar kood gobolada ee meelaha fog ka yimid oo xamardad u deganeen dhaqaale fiican aanan haysanin ayay ku mintideen ay dul joogan ka shaqeeynaan 4 laatan saac farsamo wixii ah wixii aragti siyaasadeed ah wixii oo dhan inta kadib ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado waxa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ayaa ka tashanayo oo ka soo heshiinayo laana dawladda dhexana dalkiyo dhan ayay mas'uul ka tahay waa dawladdii qaranka dawlad goboleedyaduna deegaanadii ay mas'uul ka yihiin shacabkaas Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin in loogey in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsan ayagu wakiilka adeegaanadi dawladda xud dalka oo dhan wakiilka ayaa marka maya saana loo dhigo dawladda dhexsaana saanay rabtaa maya dawlad goboleedida hadana anagu dadkeenu sidaana maslaxadiisi iyo horumarkiisu ku saar waa laga soo noqday sidaana dan loo arkay waa soo qoreen qoraal ay ka soo saareen heshiis ay galeen waa soo saxiixeen dastuurka qoraya muga inta soo dhamaato waa la soo qaadaya baarlamaanka federaalka la keenaya gudiyadan oo maxaan ku raad dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibaya farsamo ahaan ay uga soo shaqeynayaan baarlamaanka soo dhaxdhigayaan markay ka soo shaqeeyaan baarlamaanka ka doodayo gudiyaduna wixii kale oo la tashiyo iyo maxaan ku raadaya gaarsiin iyo ay u baahnaayeen yacni marka waa maxay dastuurkii heerow ka soo gudbay dawladdii dhexe iyo dawlad goboleedyadii inay ka heshiiyaan oo ka soo gudbay luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay in la isdhinac wixii ka la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay
intaas oo isdaba socota la soo maray bil iyo jarjar laba bilood ku dhawaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayay oo baarlamaanka muxuu sameeyay yaani sida hadda aan ka sheegayo wiilasha ee gudiyada ku jira ee qaar ko duruufa ay waa duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhameystirkiisa u taagnaayo kala baarlamaanka muxuu sameeyay maalmo uu la shaqeyn jirin inuu shaqeeyo saacado uusan shaqeyn jirin inuu shaqeeyo muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ay maalmo dheeri a la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahaa muhiimadda uu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay loo saamaxo waa ku ammaanan yihiin waa ku mahadsan yihiin maalin dhaweeto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku irahdaa presentation ay guddiga ay u sameeyeen guddiga website inta sameeyeen online sameeyeen ay dadka soomaaliyeed su-aalo u diraan shacabka soomaaliyeed su-aalo u diraan ay leeyihin maxay idinla tahay su-aalahaas markaasaa su-aalaha qaarkood 1,200 oo qof dad ku dhawaa hal su-aal ka soo wada jawaabay kuwa kale kan 800 qofaa kasoo jawaabtay kaas kuna kasoo jawaabtay kaas 200 kasoo jawaabtay su-aalihii dastuurka quseeyey oo dhan weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adadkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadku u direen guddigaasi farsamo waa baxeen culimmadii intay heli kareen ay u yeereen waa dhex dhigeen waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda soomaaliyeed mucaamilaadka ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya maxaan diinta waafaqsanayn maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn ha la fiiriyo culimmadii fursaday qaaday bulshada rayidka eed kaalaya idinka maxay idinla tahay intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii oo weliba aan ahayn broceska dusku meelmarintiisa ka mid ma ah laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan intaa loogu yar intay yimideen waa la dhex dhigay daraftigaanaa wadnaa sidaanaan dib u eegista u samaynay maxay idinla tahay intii kasoo qayb gashoo joogtay ayadan waxbay ka dhaheen meeshaasuu dastuurkii soo maraa muhiimadda marka maxay tahay dowladnimadu waa inay hore u socotaa laakiin maalin walba haddaan muxuu ahay laba tallaabo horey saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno ma socon karno dawna ma aha waa inaan hore u soconnaa hore markaan u soconayno culays ciriiri qalqalooc socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku socono laakiin waa inaan meesha aan joognaan joogaynaa bartiisyaqaan bare uma kororto inaan noqonno mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo lagumana waxayn karo maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay iyadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno inaan la soconin xigmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayay in dib oegista loogu sameeyo uu diidan yahay leanna dastuurku sida uu qorayay in dib oegista loogu sameeyo waa sidaas socoto waay dib oegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay la ogol yahay waay waxaa kaloo meesha furan qofka soomaaligaa ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba ra'yigiisa in la dhegaysto online ha lagu weydiiyo maxaan ku irahdaa shir wada tasha lagu waaba la ogol yahayba in la weydiiyo laakiin qofka maxaa la rabaa qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay 1, 2, 3 oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo qofka inuu yiraa waa dow waa gar waa hadal xubin le oo la qaadan karo laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma maanan aqoonin soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo xaggee loo ordayaa xaggee loo wadaa ha loo kaadiyo dib ha loo dhigo yaa intee dib ugu dhiganayna yaa sugaynaa ummado kale maa xidigta maars inoo kasoo guuraa noo soo degayo dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haya eh yaa kaloon u diraynaa dastuurku intaasoo saacadood intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya dadka soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga waa ka doodeen ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen waa la soo dhexdhigay
ولنا إن لقسي دوضو أولا سي رأي لقسي بيريو وحان واشاقي منزل معه إلهي أكتسا كما إيمان وددا سميي وحكستو أودد سميينا إلا ذا إيا عبال إيا نسخاني ليهين لكن وحان ربنا قف كستو أو دستور كاس رأي كدي بدي سوا حر وكدي بكرتا وأنا إني كدي بتا سيد الله هو تلاقي رأي ودي بتا بارلمان كدود ديس أو دودي إن بدن معلومها أو دودي ضد أن بارلمان كتر سنين يا الله مرتقى هذا وبارلمان كي ماذا أصوات أحفريستا سي أود غيستان أيضا لايف أي تاي أو تلفزيون كي يو محاي كل اللي قد دعوانا أي أحد أنا برشيد الرأي كاي مانتي إماذا بارلمان كا إذا مرتقى هذا دغيستا علماء الدين كي مانتي إماذا دغيستا لليه doodaha sida ay xasaas u kulkul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaan ku raadaa lagu sameeyo qolalayaal dastuurka hal option basan furneyn inta kala dhan waa furayeen dib ha loo dhigo option ma aha suurtagal ma aha baarlamaanka tobanaad baarlamaanka 19aad oo maanta joogo inuu yiraa baarlamaanka 20aad dhameystiri doono inuu yiraado suurtagal ma aha dowladkum meel gaar ma ahin laakiin dastuurku meel gaar aan ku dhaqanaa waana loogu soo dulqaatay noloogu ma si dulqaadanayo dowladkum meel gaar ah oo dastuurku meel gaar ah wadata waa daw waa la garanaya dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaana war wixii kale wax danina bidaya ahayde وانا سو جوغني مدة ايه انا سي جوغناي صح ما اهم دستورك وحاكا انت اصدار دستورك كميل جاركا ايه ما انت دي بويقست الوصة مينا يو حاكو قرن سيدة دستورك وحلوغة بدري كرو ماشا اي مهمة دك ايه قابك ماشا اي مهمة دك كلا ده وحواي الى الريفرندم لو قاضي يو دستورك وحبال لغة بدري كرا هورت اصيكو قرن تاي رأيي حاسي شك ما اهم إلى ريفرندم ضد شعب كلوغا قاضي وشعب كوغا عضيني دستور كوحبا لغا بدلي كرا سيدا أنا لغا بدلي كرا سيدا لغا بدلي نوا قرنتا سي أدي كورتا سي أنا جلتا هي سي قفك على لتا هي ما ها خلدا مركا ولا ليان وردستور كا هلا هلا قرحيو هدي ويجس هلوصا مايو هلا دمسترو وحي محاكورا زي هلا غبحيو وحي كم كان هلوصا دارو wixii iska hor imaanaya halka la leexiyo dastuur rasmi ah laga dhigo marka aad intaas shaqadaas qabataan kadib xataa hadii wax shalay binaadana nahay naga hoos baxsaday ay jiraan ne dib ha loogu noqdo hal la sameeyo hal lagu soo daro hadii wax shana naga qaldamo saaidku oo aan ficiin aan mar dambe gadaal ka garanayn war ha laga bixiyo sida aanana looga bixinaya hadii wax lagu daray sida aanana loogu daraya wadadaas aan loo soo maraya waa noo qorantahay waa taala annagoo intaas oo fursado ahaysana marka meesha aan joogna ka dhaqaaqimayna inaan dhahno maxaa cudurdaar aan u helaynaa waxaa intaas dheer mas-uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano waajib waxaa loogu leeyahay alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan baarlamaanna wuxuu baarlamaan ku yahay nidaamkiisa inuu raaco nidaam loo doodo uu leeyahay nidaam go'aanka loo gaaro uu leeyahay oo maxaan ku raadaa loo soo saaro qaraarad laakiin baarlamaanka anigu waa tagayaa waxaan rabaan sheegayaa waxay ila qumaanoo fiicanaan sheegayaa waana in la qaataa dhaqan baarlamaanna ma aha dhaqan dimuqraadiyadna ma aha dhaqan maxaan ku raadaa fiicanna ma aha mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maareynayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay kasoo dhex baxdaa dowladnimadeena maalmeedeena xukuumadan leenahay baarlamaanan leenahay maamulad iyo xukuumada dowlad goboleedan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan war haddaan fiicnayn xasan shaqa maanta dalka madaxweyne ka asoomaa oo shala loo doortay war haddaan u fiicnayn berriyaaba doorashadii soo socota ay wariya adigana dhaaf idhaha shalayna waa lay dhahay soomaa inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yiri soomaaliya adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahay mudaynaa adiga waxay raalli ah u duqiyo intaan ka baxay layma dhihi kara iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha intaan ka baxay
برينا إنا أنت كبح عن دياره ديار أمي شن يتمنك مية على إدارتي شن يتمنك مية إن مدحونها أنا بدلها يا أما أنا قاعد يجيب لي إدارنا دار شد مدحونها شن يتمنك مية إن دعذان ربع إن واحد قدر مرة سدح سنة أيضا يكتب من تعان ما أنت وحان صوبن ديجو عن كهلوها سيد الله دار دون سدح سنة كبعد مدحونها هي برلمان كسيد الله دار لها ما أنت كهلو هنا سدح بقول يصدم كحل دبان البرلمان كفدرالك وككو ماي إنهم كقرع سنسيدي لوصو دورتي إن مركل لوصو دورت مجرو واوذ الجوغنا دي داتكي دي برلمان كجوغو ماي أنا سيدي هران ألقو الحنين سيدي هران رالي كون هاي سيدي هنا لوحي لي غفت هاي وار سيدي هران دينا الربين ومعال دولود قبلتكي اونا الربين سيدي هاري إن لأسو دورتي لأن هشيس كان وحان هقانكي دولود قبلتكا كان وحي شلل لغا بارتي دورشي ده دعلي ايانا لغو سلي دورشي تيهورا كقرحون مدي مد اقو قرحون ايد متاي اما مد ديمقراطية ده بغول كسانة إلا بدا بغول وصانة سوي جرتي سيدا اسكو دورتي ميان اسكو دورت دونا مايا مد سيدا اسكو دورت جرنا كفي عن ايان اسكو دورت دونا لكن ولي إلا سيهورو مريا ايانا اسي باهنات دونتو oo kuwa doorashooyin ka dambeeyay in ay ka sii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa laakiin dawladnimadu waa intaas mar walba meesha la joogo wax lagu sii darawaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal kalsooni buuxda qaba hay'adahiina kalsooni buuxda ku qaba dawladdiina kalsooni buuxda ku qaba haday tahay dawladda federaalka iyo hay'adaheeda iyo haday tahay dawlad goboleedyada iyo hay'adaheeda ضعفiga ay dawladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidataa in la sheego mamnuuc ma aha waa banaanta waana ogolna waa qaadanayna hadii sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnana ma yana nala qumanaan leenahay qof la jujubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto iyo qof ra'yigiisa loo nacaayo ama loo culadinayo ma jirto لكن waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir ra'y kale inuu jiro ogolaaw oo ra'yiyasha kale haday ka bataan raac gooniha u bixinayaan ruwaagu banaanka ugu cun dalkaani ana iri waa ka soo dhamaatay annaga dalka mas'uuliyadiisu ugu sareeyno ana iri inaan dhaxnaano ma rabno dastuurkaas heshiis dowlad goboleed ay soo gaareen baarlamaanka federaalku yalla baarlamaanka maanta awood u leeyahay wuxuu sida ay la qumaan oo danta maslaxada ummada uu arko inuu u dhigo aniga ka madaxweynaha aan waxaan halkan niman saaxiibaha oo igu eedeynayo madaxweynaha dastuurka uu ololeynaya warshalay hadaan ummada Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan ila hadii la idoorto waxaan dhameystiraya dastuurkan gurigeyga ma intan fadhiisan hoosta ka soo xirtaan dhaahaya dastuurka waa kaasa hal wado soo ballan aan galay ilaahay hortiis ummada Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurka inuu dhamaado inaan ka shaqeeyo waa ka shaqeeyaa waana ka shaqeynaa laakiin maxaan ka shaqeeyaa process aan ka shaqeeyaa aniga in la isku yimaado la tashado la wado waqtiga la ilaaliyo maxaan ku raadayay la soo gabagabeeyo maxaan ku raaday inta la ilaalinayo maxaan ku raadayay wixii amaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo ayagana loo fududeeyay hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan laakiin dastuurka inuu dhamaadaan rabaa shaki kuma jiro weliba aniga gorgortan igaba ma jirtaba dastuurka inuu dhamaado laana waa ballan qaaday ilaahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhamaanayo sanadka u dambeeyay miyaan dhahaya dastuurka dhamaynaya oo term 2025 aakhirkeeda iyo horraanta 2026 iyo 2026 iyo miyaan dhahaa oo termkeygi bila ka dhiman waxaa ka dhiman la leeyahay miyaan dhahaa dastuur ma yahay haddii dastuur ka shaqeynayo macnaheedu waa maxay ma yahay waqtiga la igu daray inaan iraawaan duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon ilaahay ayaa mustaqbalka iyo waxa naga qarsoon garanaya hadaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka sida noogu muuqdaan iyo rabitaankeena la isku daro 15 May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa ma doorashada hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa dadka Soomaaliyeed horumar aan soo sameyn adeer hebel ugaas hebel sultaan hebel nabadoon hebel inuu dadka soo qoru yiraaho reerka waxaa masala cali maxamed iyo caasha masala maxaan ku abdulrahman iyo maxaan ku raaday abdulle iyo ma masalaan inuu yiraaho asagu go'aan gaaro kaligis meel inta fadhiisto
ينصب وانو وانو صوش قيس لأنه وكوي شيني ساسا نجيس كوئي وده ياشو نصب مقعبان هشيسا كوئي وحي نصب مقعبان دوشان سارن وقاضن وقود قم ورب الآن وحكو درنو وكسو قذبن حنان وريان هل أدير أدغان يان لدباجين انو كرقس أن لدهن محوها هاي وحسو قره أن دهنو بالقبيل كي كرسي ما دام ولي قبيل ويا قبيل كي الحديث هالغو ترتم سومالي الحديث ما قبيل كي الحديث ديغان ماه مركاسا كرسي قاس ماشي قبيل كاس وجوغي لوغو ترتم انما ولقس إمان اون قطالا اون وحين انو قبيل كاس يا اوغيس ماشي انت اوي مدي يا كرسي سوقاتي محايا هيدي واقوبة لنا ايضا ساس قبيل كده عزيز هالوقت ترتمو كنت نكون قف هذا ترتم ميسو كنت نكون قاس قف لباتي اللح قف قف يقعد يسأي كرسي سوق هذا ناي وهالشيء عن قبلا ناي وقصور دقن ناي وفلني أت الآن ما هن أنت هبل اللوه اللي هبل على الريحة هبل على المجلسي ويسك جرتي ثنا رجالي بس سيدد إلى باتم كن او ما سوري افر يا طبعا كن يا دور بقول اوقف ايا كوديس سيدا صوماليا ايا صندوق ورقد كردي وحكو دورتي ماشي هلك اودي او اول او واحد دورني اسو وكسو غدبني وحان دانا ور قف يود ان غارنو انت سببت اسبابته وحي دون تبا اته حزبيه سميست حزبيه لسمي انت لوخي ورور سياسات واه حزبيه دورشيد لا وسوروبي ويدي اسبابتي سوروبي ويدي هذا ديب او نقو ماي meeshii hore ma joogi karne hore aan u socona la dhahay meeshii kontin iyo koow ee 101 qof laga dhigaalay oo isla reerki ah isla reerki shalay kontin iyo koow da laga keenay 101 ha laga keenay yaani 14 kun haday tii hore marcaneed waxa 28 kun 29 kun hadana ya Soomaaliyeed ya codaysay oo sanduuq cod ku riday sidoo kale intay ahayd iyo loo ma dhameen iwaalis boobay iwaalis xoogay dadkii saxda ahay ma ahayn iyo هذا سوى اسكب ذيهن واجرين وانا جري دونان مرمون دورة شكستان سيداري option ما انت من نوتها مركي انا دعنا سيدي عونا غنو مسا هدنا كنتن كلام كدر نويا بغولي كنتن عوضين نيسان دهنا ماي option نوما دولد فدرالك الصوماليا هي اذي هيدا اديتا هي محوة فولين اي اديتا هي حيردجين انتبه وحاكاقو ان دستور كان إلا دمستيرو دالكو دستور دولة ماسترن ولي هاي أو رسمي دستور رسمي عينو يشو بارلمان كان أنك جاري سو ما إلى أي رفرندم لوقا هذا يو ولي وفرنت هاي رأي قرحان هدي عن هالدا إيران كدرنو رأي الشر إنه نلو قرحان يعني أنا ورغم هدوك وحسمنا إنه ودت كصومالي ولي فرصة دسوا وفرنت هاي إن يران بارلمان كفرصة دسوا فرن سيدا لو يلا ينا وعدا سكت دون إن لو يلا مربنا سيدا أو تلمام يدستورك إن لو يلا ربنا dadka Soomaaliyeed markala waxaan rabaa inaan u sheego waa guuleysanay waana guuleysanayna Ilaahay idinkiis cadawga shabaabna meelaan saarnay in badan oo kamid inta kalena hadaan ku sii socona waana ka xoog badanahay waana ka xoolo badanahay waana ka dhiranahay waana ka saxanahay si aan uga guuleysan waayneyna marka ma jirto waa ka guuleysanayna dowladnimadeena meel ay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekeynahay adar maxuu ahaa jaamac ayaa adar cala soo bay ka timiday maanta waxaan ku dagaalamaynaa leenahay shacabka Soomaaliyeed hal loo celiyo talada go'aan ha gaaraan maya meeshi hadda aan joognayaan si joogeyna dib aan loo hakiyo dib aan loo dhigo hadii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas maantana waa furan yahay birina waa furnaa doona ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhageysanaa ki mangal ah kan mangal ahayn warkan waa laga rooyaa la dhaawa waa la soo sheegay was qabanayna xumaani ma jirto dalkuna meel xun uma socdo mustaqbalkuna waa qurxan yahay bariyana maanta ka fiican hadii la yiraado barida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina aan gaarno aadi aada u maasantihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.